waxa awalam be imu qalay sam dumbo kay gahays kale waxa loo guduwaya inu yoolka tacal maro anna waa dubdaran dumbo kay gahays kale waxa loo guduwaya inu yoolka tacal maro anna waa dubdaran sharci ayaan halkan ka aqoonsanay golaha shacab wuxuu maray aqalka sare waxa soo gudbisay xukuumadda doorashooyinka dalka in lagu qabto madaxweynaha jamhuuriyadda saxiixay haddii ay ku jireen xeerar waxay ahayd horta sharciga haddii wax ka qaldamaan iyo habraacyo haddii la sameeyo sida ku qoran qaabkii loogu dhiibay dhammaystirka xeerarka waxaan caddaynay in sharcigii doorashooyinka dalka aan ansixinay uu dhammaystirneyn si fiican yoolkii aan la dacal marin amendmenti afar qodob inana looma keenin xeer socdaana loo keenay guddigu wuxuu ballansan yahay 7-20-ka bisha oo ay ka dhiman tahay 6 beri maalinta 7-20-aad guddigii doorashooyinka madaxa bannaanaa oo sharcigaas doorashada ku qaban lahaa doorashada dalka 6 beri oo haray hortiisaan falanqaynay hortiisaan xeerar samaynay ma ayagaana yiri guddiga intay yimaadeen mase guddoonkay kula xantameen sharcigan 4 xeer u soo sameeya hadday ku qaban karaan doorasho intay hayimaadaan 7-20-ka tan iyo maalintii la ansixiyey guddiga waxay dastuurku qabaa inay warbixin keenaan sanadkii 3 jeer wax ka bedelan maaha warbixinta ay keenayaan awalan waa in sharciga doorashada dalka ee markii ugu horreysay xukuumaddu ansixiso anigu shati baarlamaan ku jiray xukuumadii dalka soo maran joogay weligee teeram dhammaanayo xukuumad sharci darro doorasho soo gudbiso xukuumadda ra-iisul wasaare xasan cali qayre ugu horreysa golo baarlamaan oo golo shacab oo ansixiyana golahana ugu horreeya madaxweyne saxiixay sharci doorashada dalkana maxamed cabdullaahi farmaajo ugu horreeya hubaashi lama maaha odaale waa isaga waxaan rabnaa guddigii miyaana yiri horta sharcigan doorashada waxbaa ka dhiman maxaan 4 qodob ugu soo dhex saarnay guddoonkeenna sharafta leh ha noo caddeeyaan haddii xanuugu soo doo lagu qaaday horta 4 qodob haddaan xaq lagu soo qaaday oo ah doorashada kuraaska la asteeyey iyo matalaadda gobolka banaadir iyo arrimaha soomaalida banaadir aad xildhibaan carab kasoo boodaysa golaha shacabka 20-kii sano dalka jiray 5-tii baarlamaan oo ku jiray maqaamka muqdisho inay go-aanka gaaraan ay ahayd maqaamka iyo matalaadana waa 2 arrin oo kala duwan mar haddaan maqaamka meel saar weyne matalaadna u malayn maaye ilaahay ha idinka keeno horta laakiin waa laydinkaga fadhiya aan u galo marka madana guddoomiye waxaan u malaynaa arrimo masiiriya laga hadlaa soo gaabi iyo inaysan jirin waqtigana waa xadidaynaa waxaan rabaa marka haddii wax ka bedelkaas la waayo waxa ka dambeeya waxaa la cuskaday xaqiijinta qoondada haweenka sida ku cad 1 iyo 10 ee dastuurka anigu waxaan soo noqday guddiga haweenka arrimaha bini-aadannimo iyo xuquuqda aadanaha ee golaha shacabka waxaan soo noqday wasaaradda haweenka 3 jeer aan soo noqday igu dambeysay wasiirka haweenka iyo xuquuqlinsaanka ugu horreeyay soomaaliya qabtaan ahaa wax badan aan kasoo shaqeeyey dastuurka aan haysano cutub dhan ayaa ka hadlaya arrimaha xuquuqda aadanaha cutubkaas arrimaha xuquuqda aadanaha ka hadlaya waa 1-qodobka ilaa 42 qodobkiisa 1-aad oo lasoo qaatay oo halkan ku xusan waa 1-qodobka 12-aad sinaan 4.5 wax miyaa laga bedelay 20 sano waa qodob haweenka loogu soo hordaa ummad dhan oo nusa idin dhex fadhideen haween waa ahay laakiin 4.5 horta wax ka bedel adoo sinaan ba aqoonin sidee haween wax ugu raadisa waxaa lagaa waayay soomaali siman waxaa kuugu diran dal dimuq
dhaqaalaha ha keenay gabdhaana 2,500 looga dhigo wiilashana 5,000 tartameen hadana raarkaygii markii loo sheegay xilibaan saysay ku soo wada jeednay waxay dhahay kursigeeda xadaashinta ka sarreysa oo ciidaysan goos marna lama tartama bariyay tuugmaal raarkayga loogu noqday hadana gabdhihii way ka dhaarteen haddii ay doonka yahayeen iyo haddii ilmaha waalidku ahaayeen waxaa la gaaray marka ragii in la baryo aqoonyahan culimaawdiin siyaasiyiin indheer garab intuu reerkaygu lahaa waa la diiday wiil arday ah baa baryay tuugmo iyo la tartamay aniga